wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliland waxa ay ka hirgelisay magaalada Burco dhisme cusub kaasi oo xariga ka jiray wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliland waxana warbixinta Burco nooga soo diray wariye Maxamed Cawid Maxamed wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire ayaa maanta si rasmi ah xariga uga jiray dhisme cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranku ay dhawaan ka hirgeshay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer وحنا دسمه هنوسو وين مدة السعودة مانتا حفلت لورد جا حركة شركي سكس وقايب جاي أقسمها جودة وزارة قرشين تقرن كا مسؤولين تمام الكعب الكا تقدر عقالي وحكرة كل أطراف بدن وحنا وقارين بكلن كاسكا هذا يسدوها وزارة قرشين تقرب الكا تقدر محمود علي عربة كاسيو كشكي مرحلة دي كل دوانا عد ودسمها حرون تني سامري وحنا يسدوها نكوع وماني وزيرك وزارة قرشين تقرن كسمال لان دكتور سعد علي شره inu noqday wasiirki ugu horeeyay ku dhireeda sidii uu xarun dhisme oo wasaaradiisa u gaaray uga hirgelin lahaa gobolka Togdheer waxa kale oo iyaguna kulankan ka hadlay maayirka magaalada Burco iyo waliba agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka guwaasi oo soo dhaweeyay dhismaha xaruntani waxana sidoo kale bar saabka gobolka Togdheer oo isaguna kulankaasi ka hadlay oo si gaar ah u soo dhaweeyay dhismaha xaruntani isagoo dhinaca kale ugu baaqay wasaaradahan xarumaha ku lahayn gobolka Togdheer in iyaguna ay ka hirgeliyaan xarumahooda wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Dr. Saad Cali Shire oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday baahida loo qabo dhismayaal ay wasaaraddaasi ku yeelato gobolada dalka waxaana wasiirku ku tilmaamay in dhismahan uu qayb ka yahay gulaha wasaaraddiisu ay ku tallaabsatay ee danta qaranka waxa lagu xisaabtamayaa inta horumarka uu gacan ka geysto kal dambe insha Allah biin ilaahay kariim ka amarka isugu soo noqono hadii wax aanu sameynin aanu ku soo kordhinay waxba aanu ku soo kordhin horumarka gobolka marka tacabkiina waxaanu aanaa uu ku neenaa jeen laakiin sidoo xafiisku u qabsado shaqadiisa wuxuu baahan gacan la siiyo وقعين وقبهان يهي قد ده هارو مركا قبل كا وقدوميه كي يهي قدوميه ماير كنما تغانا وكتشلو حمنا عكالي اغا سمياشنا يكتشلان اسدو وياشو ايو قعين وقبهان يهي قرع سدو قعين وقبهان يهي شعب وقودهان قعين وقبهان يهي إن عكالنا وحاو إسلامانتا وزيرك وسارة دا قرشين تقرن كسومالي لان دكتر ساعد علي الشيرا وكرا يحدي شام عدد مقالده برعو دسمع صبوهي هرگلين ايسو شركة ده اسكارسين تيه تلاسوم كاسي اولا شاقينو حرون نقان دونو كلية ده كمبيوتر كاية تكنولوجيه ده عصر كيه جامعة ده برعو وحانا كونان كاني كهال ده مسؤولين كسعوتي شركة ده اسكارسين تيه تلاسوم كواسي اولا شاقين اينا اي تايميد اي كاقا قيب غادان ايان هرمارين تا جامعة ده برعو يباهي ده اي بلشو ده قبل كا توق ده رحي لغانو قبطو سهرقلين ته قوبان نو عاسي اوكلا وحاكو يساقونا هالكا سيكال ده قدوميها جامعة ده برعو سلمان دير العبدي او مهد عليه شركة ده اسكارسين ته تلا سومي عيد كستو اوكا قيب قادان اسا هرمارين ته جامعة ده برعو سيدوكلا يواح يغونا كولان كا سيكال ده اي ماير كمقالة ده برعو ايو مسؤولين ته قبل كا توق ده ايو وحكرت كلا اترابدان نمانتو انو وحا يسو ده وين حرون تاني لغا هرقلين ايو جامعة ده برعو محمد عود محمد تلفزيونك عالمي صومالي شانل برعو